maxaa dhahday ciyaartii ugu dambeysay ciyaareena, maxaa dhahday hun maxaan ku yiri Amiire? Qoftaada isma fiirisiin indhahaaga indhahaygu markaad aad hawlo kale ku jirtiin? Ani waxaas dhan ma gaarinbo, aroos xitaa ma gaarin. Waa cajibati, waa inaa markaas cashirka Google-ka ka soo baratay, cashirkaa ka soo baran lahayd. Wallah ina meel ka akhrista ay fiican baa saa iyo inta ay barleed ina meel ka akhrista ay fiican Google kos maxay yelay. Amba halkan isku joog, mid kenyaati ku qabso, mid kenyaati ku qabso oo xariifada kaalag su'aal waaye. Dadka dhan ay soo qorayaan yey kuwaalin gabadhaan ay soo qoran maxaa qaldan. Anima dadkan waala waalayn dadkan ma qawla anu wanaag ba kuu ma waxa jannin ba ayaan dhawe leef socdaal waxa lagu leeyahay cankaas socdaal idhagayso nin ba ayaan dhawe leef ka war ila hadal war nin ba leefka ayaan dhawe isku dhex gubay maad maqashay oo wallaahi aniga dartay adiga dartaa ma dhimay marka weli hospitaalku ku jiraa ooya kuuge leefka maada arag adduunka dhan ayaaba og waxa lagu leeyahay kabtan bayn ahayd malaakiin uu iska kay jeclaaday. Muxuu isku qabta dee hortor dab buu isku qabaaho micnaha hadalkaaga jilacno geen ugu dambeeya ciyaarna sutur hadalkaaga ma aragtaaday hadalkaaga aad u jilicsan. No, because aniga markaan qofka la hadlay qalbi baan jeclaa inaan kula hadlo. Saagi soofir marka ay laadisni. Meeqan inaad shukaasatay? Tomantola waan daalinahay. Wallaahi run ma ku sheegay. Hata gabar baan ahay, gabarna waxaa la yiraahdaa toban la shukaasaa la yiraa, miya midna ku guurso toban he saamiya loorne kunka kunka shukaanso min minna ka guurso kuwani ka guurso waa labaatan waaye haddana hal qof baa diri karo waa ciyaartii u dambeysay inaan ka badiyaan rajeyna insha allah dula raado sure boy aye labaatan waa hal qof baa diri karo xitaa adiga xitaa hal mar kale ka cibal labaatan waa labaatan labaatan hoo qadiri kara insha allah amiir caawa uu kala kiciya labaatan waa qadiri kara labaatan labaatan wallah waa la dir wallah yaa waa ninkan dar yaa waa qaam raam dhebel waaye hadda hal mar kulusta dhebel waaye qaam raam dhebel waaye hal mar kulusta waa laba jubbaar insha allah insha allah hama kusta debel waqti badan waa haysanaa debel iga faa'iiday guys debel waa insha allah
وقتي بدلنا وايسنا دبل واي إن شاء الله هلا أكون فتنك thank you إن ريحة دبل دبل كاس ولي وقتي بان هاي سكرنا وقتي ولي ما صنع دبل واي دبل إلا ولي لبج بار واي وي سورة سورون لها شكرا نور جايس هاي سورة سورو ده بلانك بديو مركن شكرا نور محنك ولا شكرا شاك شيء مين تاني؟ سافر ما يسافر ده هنا تم بس شاك هذا كلام نوت مركز ويلا استلهيت أولف كيس كل حد لي ويل كان سون عبي سون ها ها كسر هاواي هاواي بهمسي أدوك مركو هماسيني سأفتح بقطة سالة دها حيطة بيري بيري فنان باته هدا هماسي تيت سا لبدا فرود أفكو كوخو سا باديا برتوكول كالها قاعد فيا باديا دون دون استاذان هدالي دقني دبعي غالي إدوري وحي داران ضيح دي اندورتي دبنا يرديغي نسي وادلين وريا السعدال السعدال والله ما تخانت هيسا حمرق كويس ولا لا هيسا كليس كده هسا حمرق كويس تكون كل اسكدا هسا كاد اول مره تكون خاد دب وايه هسا حمرق خاد وديار حمرق اسكدا خاد اي والله حمرق اسكدا خاد اوكي سلام هسا حمرق اسكدا ولما هستا ايسو قال دونت اميرا يوسو خات اميرا اميرا اوكي سعال وارتريكي تريكي اوكي مستر اوكي وكو سلام يا ولاشي دخالي اوكي خالي وينو كورس دب وحي السلام ولما قرح دغن ان شاء الله دولي لا دولي اسمي Why is his daughter such a lot of your role? Okay, kiss me. Who is his daughter? Okay, kiss me. Issue me. Kiss me. Hello. And Coral Costa Fear Halagoda. Oh. سلام إيرين هاي قل نو كيس مي السلام اللي سقرو سلام السلام اللي ها يس جود باي باي